عشان كان وحو الصعدة دقمدة جويل أو أن أجن هاي رنتي إنه علاس بدن كجرو أبارتي علاس بدن كوسا ميسي فتهادي علاس بدن كوسا ميسي حد أو النينا لفنانا أن كبقين إنه يقعدون كشو وحان ربنا إن شاء الله تعالى دي لراشين كاس يدوذاس لصعوتو يمركنا عدا إنه يدد كاسي كفا إيديستان أو أي سي نبادا كوغارتو oo dadkaasi ay aan muddo dheer runtii hay'adda maareynta masiibooyinka dalka Soomaali muddo dheer ay runtii ka shaqeynaysa sanad ka badan ka shaqeynayna degmadu waa noo dhimanta marka tii ugu dambeysa naqanmayso insha Allah taala senatoriye xiliban madaxda kalantood oo runtii heer dowlad goboleed iyo taliyaan iyo kulli leena aad iyo aad ugu faraxsanahay gudoomiyaha degmada iyo kulli inay joogan marka aad iyo aad waan kaga mahadcelinayna waana idin garab taagan hadii la yiraahdo maanta farxad weyn ayaa noo tahay inaan hay'adda Sodma ay nagu wareejiso 15 baawur oo gargaar ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee muxuu cuntada haddii aha leedo bur bariis sokor timir daawo muxuu dhar wax walba oo ay awoodi kareen ayay maanta isku keen dareen waana uga mahadcelinaynaa dadaalkaas iyo juhdiga ay galeen dhammaan muxuu ahaa waxaan rabnaa inaan u mahadcelino madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda sare ee dalka si gaar ah waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda hay'adda Sodma oo runtii si hagar la'aan ah noola shaqeeyay noolana garab istaagay muddo dheerna meeshaas wax gargaar ah maysan gaarin waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkaas tabaaleysan oo dadkeena ku batalla baarlamaanka inay ku gaari doonto si nabad ah oo muxuu ah xasiloon oo ayna kanan faa'iideysan doonaan waxaan rajaynaynaa in mahad iyo amaal iyo maarta bogaadin aan idin hayn doono muddo badan arrinta waa arrin muhiim oo arrin bini'aadanimo waa hawl bini'aadanimo oo dad yacni tabaaleysan la rabo in la gaarsiiyo muhiimadu waxa waa midda ugu muhiimsan yacni gaarsiintii insha allahu tacaala in la gaarsiiyo oo say tahay inay ku gaarto sida hadda yacni hay-adda yacni shuruucdeeda ama mabaadideeda uu yahay taasaa muhiim ah midda kale dhibaatada meesha ku jirto garashadeeda oo ka jirta garashada la gartay iyo weliba iyadoo haddana yacni raashin kaliya oo sanahayn oo daawanaya la jirto oo weliba cudurro badan oo maanta yacni ka dilaacayna ay jiraan runtii waa mid kale iyada nafteedan si gaar ah aan rabno inaan uga mahadcelinno maxaa ay tahay hay-adda mas-uuliyiinteeda iyo intii maxaa ay tahay arrintaas aada u soo qabanqaabisay baan leenahay jazaakumullahu khayr midda gudoomiye midda muhiimka waxa waa duca la yiraahdo insha allahu tacaala ilaah aduu gaarsiiyo oo maxay tahay hawsheena ku gaarto waxaa muhiim ah si yacni daahfurnaan leh si daahfurnaan leh inay hawshaas u dhacdo ayaan ballan qaadaynaa waxaan rabaa yacni hay-adda maareynta masiibooyinka runtii dadaalka guud ahaan xaaladan emergency-ga ay ka hayaan soomaaliya meel kaste meel kasta meel dhowi meel fogba waxaan rabaa mas-uuliyiintooda iyo muxuu ay tahay shaqaale howlwadeenadoodaba inaan ugu hambalyeeyo sida weliba daafurnaanta leh ee hawsha halkasani xoogaaga ay wadeen ay ku hagaayeen waxaan leeyahay mudan gudoomiye hambalyo taasi kolley maamulkiina sare ayay ka socotaa oo intaas daafurnaantaas runtii aa ku magac baxdeen waxaa idin rajeynaa insha allahu tacaala magacaas idin baxay oo daafurnaanta ah iyo muxuu ay tahay nadiifnimadaas ilowshiin ilaah idinku sii wado annagana wixii garab waa idinla garab taagannahay insha allahu tacaala allihii suurtageliyey in annagu caafimaad qabno aan isugu nimaano meeshan mar labaad mar saddexaad waxaan madcelinaya hay-adda iyo madaxda sare ee dalka iyadu go-aansatay ama garatay in meeshaas baahida ka jirta maanta la daboolo waa dareemi kartaa culaysyo badana meesha waa ka jiraan waa dareemi kartaa in fatahaadooyin iyo culaysyo badan ay jiraan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda sare iyo hay-adda iyo xildhibaanada iyo sanatarada dhammaantiin waxaan leenahay mahadaadin ka gaarto annagana waxaan rajaynaynaa message-ka aad noo dhiibteen midka lamid ah oo ka sii weyn oo mahadcelina insha allah ina xagg ilaahina ka heli doontaan annagana naga heli doontaan waan idinka mahadcelinayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet